يا مدح وين حسن شيق وصفر دق دقا وقوب حياق يا بكم إذا دلك سوماليا قارهان فر ما هاد ومركز يكون إذا ماذا دولة الفدرال كا دعوة يا روحاني دي سو قد الشباب واللقوش وير أي كوحد مع وسلي اي يكون قادين قصارع ولسنا اللقو جارسية هذا بحقت يودن بيس وير كاس يا نال كان يدين دي كوجو سو قد ولي با إن, ان مهم isla markaana isaga uu yaqaano qaabka markaasi looga guuleysto al-shabaabka dagaalka lagula jira intaasi daawad yal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagi oo fisan ayna ku biloawnay faahfaahayno dheeraad ayaa laga helayaa weerar ay gelinkii dambe ee shalay kooxda al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dib u xureynta deegaanada ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo ceeldheere deegaankan ayaa dhaca halka iska galaan gobolada hiiraan iyo shabeellaha dhexe halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan oo dadka deegaanka oo ay samaynayeen si kooxdan ay isaga xoreeyaan dagaal culus ayaa ka dhacay deegaankaasi kadib markai al-shabaab ay soo weerareyn saldhigga ceeldheera ay ku lahaayeen ciidanka dib uu xoreynta deegaanka waxaana halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyadii al-shabaab ee weerarka soo qaaday dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda lagu jabiyey dagaalkii ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo duulaan tageen iyagoo meydad badan uga cararay halkii lagu dagaalamayey si rasmi aa looma oga tirada khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalkii gal ka dhacay halkaasi haseyeeshee waxaa la soo warinaya in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey al-shabaab oo duulaan ka soo qaaday halka ay iska galaan gobolka shabeelaha dhexe iyo hiiraan waxaa ka socda abaabul xoog leh oo deegaanadaasi ay ka wadaan dadka deegaanka ee kasoo horjeeda kooxda al-shabaab iyagoo doonaya inay dhulkooda ka xureysaan kooxdaasi sidoo kale kooxda al-shabaab ayaa la sheegay inay ku xoogan tahay dhulkaas maadaama laga xoreeyey inta badan bariga gobolka hiiraan iyo qeybo badan oo ka tirsan shabeelaha dhexe ururka al-shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano badan laga qabsanayay ayaa hadda bilaabay inay dib isu soo abaabulaan islamarkaana dagaal ay ku qaadaan furumihii horey markaasi looga soo saaray si mar kale ay gacanta ugu dhigaan abaabulka ayaa mar kale dib ugu bilowday gobolka hiiraan inkaasoo mudooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray dagaalka looga soo horjeedo maleeshiyada kooxda al-shabaab ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya oo kaabaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa hadda boorka iska jafaya iyagoo markaasi mar kale dagaal la galaya ururka al-shabaab oo qaybo kamid ah gobolada hiiraan iyo shabeelaha dhexe ku sugan abaabulka ugu xoogan haatan waxauu ka socdaa gobolka shabeellaha dhexe oo markaasi ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo dadka deegaanku ay wadaan abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan o ku aadan sidii ay deegaanadaha ay ku harsan yihiin gacanta ururka al-shabaab ay u gaari lahaayeen dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamo kaamarkaata madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya مدن حسن شيخ محمود أو تجادي دجال أيلو وريجن دك داسي إسلام مركانا أي مركز يهوب كي أيك دجين عيد مذا كلا يكوس قناد دك مدا سي جمهورية مدن حسن شيخ محمود يهوب هو جامينا يا يا الله قو ذا إني الله ده حيل الدوام فري ما هدجال جاري إذا مدن أيا الله شجعين جبيهان بدك مدا إله وريجن حارون تدك مدا يقوبها مركاسي. لو دياري مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية إنه دجو إذا ما دنا يا وتجادي دجالو آد يهين إذا ما دم الملتري كارهان كوه كوف جدود دو سيد سكارة وإلالية حرونت مدحتو يدا في الصومالية ويدقين يهين مدحتو جوس رئيس ذلك وفده الرعوة مدحوناها مدحوينها أيا لقصة ورمى يا إني سي جارين تجمد عضلة يدو هالكاسي جارين مسؤولين كتير سن ما ملكير سيدو قرشو يا هم دحين حسن شقة يا عدل كل كل مدونا سراكيش عيد ما ذا يقوى ديجان كا إيه هو جامينا يا هول جلدة كسر عدل شبه الله حد حي مدحونا يا سراكي شكر دقيسن دون وربحنا الله حرير تهل كأي مريان هالجلة السعودة كأن الشباب وصناديه دم بديباتون بدن كوه يسي شعب كصومالية مدحونا يا هوري السعودة لوجت شقي ديجان الدور وفر ما حد قال كأك السعودة قلوا الشباب يا شعبك كوه أمان يقوله هاي جارين دقال كالشباب isagoo sidoo kale adkeeyey taageerada ay dowladda la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka ho isgarabsanaya ayaa dhowaan al-shabaabkala wareegay deegaano dhowra hore uu u heysteen waxaana uu wa wa socday howlgalka ay ciidamada ku doonayaan in guud ahaanba gobolkaasi al-shabaab laga saaro إذا ما دولة الفدرال كه سوماليا يا هذا ماشة أي إيش كوه يعني سلام رك الدولان كوهين كو واحد تهاي دك ما آذن يبال يرون جود أو الشباب كوه تنا يكون حوجينهن وحنا لقيا وين ما ذا حنا جمهورية الفدرال كه سوماليا وهو جامية دجال كله جوا إن إن دك آذن يبال أي, اي يابا كا كشبه الله هدحه ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo kuwaha beeleed u abaabulan ayaa mudooyinkii ugu dambeeyey lagu soo bandhigayey qeyba kamid a gobolka shabeellaha dhexe kuwaas oo hub aada u fara badan sitaa islamarkaana doonaya in ay al-shabaab dagaalka ugu cusla ay kula galaan deegaanada ay gacantooda ku harsan tahay ciidamada beesha mudulood ayaa iminka markaasi usoo banaan baxay sidii ay al-shabaab isaga xureyn lahaayeen islamarkaana deegaanadooda ay xur uga dhigan lahaayeen مدحوينها الجمهورية الفيدرال الصوماليه مدن حسن شيخ محمود تانية مركي ويمد يمد حفيز الصوماليه صومالية وحو أباب الكوب بلاها صومالية ومركاسي وكو ترترسية إنه اسكت لعيان الشباب سلا مركان ديغان ندود اي كاك عصدان وقو دنبين يوسف محمد سياد إنه لعادة وكم مركسي مسوليين تي مركاسي أنو سمرأي بوغاقب غشاء على مسارك غولاها ديغان كي يقو dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab indhacada ayaa dhaar ku maray in al-shabaab aysan qof ka reebaynin soomaalida kasoo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka ka socdo gobolada qaar ee ka dhashay kacdoonka dadka shacabka ahi indhacada ayaa dowlada dhexe madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku adkeeyeen dagaalka ay hogaamiso oo cid kale aysan ku halayn xoreynta dalka isagoo ballanqaaday in saraakiisha hogaamineysa dagaalka uu qeyb ka noqon doono anigu sida xabadda loo rido waa naqaan iyo sida dagaalka loo qorsheeyo weligay dagaal aan hogaaminayo kuma jabin oo la igama guulaysan allah ayaa ku mahadsan ee dagaalka nageliya aan cadowga iska dulqaadnay ayuu yiri jenaraal indhacade jananka ayaa kadigay in al-shabaab lafsiyo fursad ay ku nastaan oo qorshe dagaal ay ku dajiyaan maadaama bilihii lasoo dhaafay aada loogu jabiyey furimaha dagaalka ee markaasi uu ka socday indhacade ayuu madaxweynaha galmudug kula taliyen muddo yar uu u hartay xilhayntiisa uu dhaxal suuban iyo xornimo uga tago markaasi galmudug isagoo markaas xilhayntiisa uu dhaxal suuban iyo waliba sheegay in muddo kooban ay ka harsan tahay haddii aad u hagarbaxdo dadkaagu waa ku adeeci doonaan madaxweyne insha allah ayou hadalkiisa kusii daray indhacade indhacade ayaa sheegay in al-shabaab muddo uula dagaalamaya islamarkaana dagaalo dhowra uu la galay taasina ay sababtay in dhowr jeer uu ka badbaado iskuday dil ah oo ay u qorsheeyeen maleeshiyada urarka al-shabaab isagoona sidoo kale sheegay in muddo sanado ay isku hurfidhiyeen furumaha hore e dagaalka galmudug ayuu sheegay in haatan dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socda islamarkaana la doonayo in al-shabaab looga saaray deegaanadaasi guud ahaan daawadeel warka aad kala socoteen jhanalkan waa naga into